warbixintan waxaynu ku eegi doonaa afar curyaamiina oo lababa walaala tahay isla markaasina isu abtiya, kuwaasi oo ay curyaanimadooda u dheer tahay maskaxdooda oo aan fiyoobayn, jidhkooda oo lafuhu ku yar yihiin, iyo weliba sidoo kale xaaladooda caafimaad oo aad u adag. waxaana curyaamiintan afarta ka kooban oo qaarkood muddo 40 sano ah ay curyaanimadoodu tahay, ay ku nool yihiin guri ay u dhiseen dadka muxsiniinta ee khayrka jecel. waxaana uu gurigaasi ku yaala gudaha magaalada Ceerigaabo. waxaa curyaamintaasi intaasi u dheer in wixii ay quudan jireen ay haatan gabaabsi ku dhow yihiin, maadaama muddo sanad ka hore sidan oo kale caawimo ay isaga ururiyeen muxsiniinta ku nool dalka iyo daafaa caalamka ay quudanayeen muddadaasi sanadka. Sheikh Xuseen Jaamac Jabli Baax iyo weliba Cali Axmed Cabdiraxmaan oo ka mid a dadka inta badan gacanta ku haya dadkaasi xanuunsanaya ayaa dadka muxsiniinta ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawimadaasi loo ururiyo curyaamiinta bishan oo kale sanad kasta. waxaan la joognaa insha allahu tacaala dadkii curyaamiinta ahaa ee aanu ummadda isla ogeyn. marka waxaanu insha allahu tacaala qorshuhu uu yahay waa bishii rabadaan. bishaa rabadaan ayaa wixii ay sanadka ku noolaan lahaayeen loo ururiyaa oo looga ururiyaa ummadda islaamka ah dibad iyo gudaba. marka insha allahu tacaala tii ayaanu wadnaa oo wixii insha allahu dadkii ilaahay barakeeyey ee rabadaantii hore wixii ay bixiyeen hadda waxa weeyaan waa gabaabsi. marka insha allahu tacaala waa bisha bisheedii. waxaan leenahay insha allahu tacaala irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa. waa dhulka isaga naxariisa ilaahay samada ayuu ka naxariisanayaa. xadiiskana waa tuha calayhi salaatu wasalaam nebiga man kaana fii cawni akhiihi kaana allahu fii cawni, yacni qofka ilaahay qofka bini aadamka qofka kaalmaya isagana ilaahay ayaa kaalmadiisa ku jira oo kaalmaynaya. qofka dhibaato qofka fayda ilaahay ayaa isagana tan oo adduunka kaga fayda, tan aakhiro ayaa isagana dhibta aakhiro ayaa ilaahay ka fayda, oo cadaabkii iyo ciqaabkii ayaa ilaahay ka ilaaliya. waxaan leenahay dadka waynu u jeednaa waa naftaadeenna anida hajabin, waynu u jeednaa dadkani waxa ay yihiin innaga ayuun baa laynagu eegaya. ilaahay caafimaad uma waayin, laakiin waxa weeyaan cidda lagu eegaya waxa weeye waa innaka. insha allahu tacaala waxaan rabaa in loo dadaalo. waxaan leenahay dadkii hore wax siiyana ilaahay aakhiro iyo dunkaba allah ha nuuro, qaatibada ilaahay khayr ha ugu khatimo, bilaa adduuniya bilaa aakhiraba ilaahay ha ka fogeeyo. haddana insha allahu tacaala kuwa raba inay wax bixiyaan iyagana waxaan leenahay ilaahay haydan asturo. dad baan arkaynaa sidaa xuseen sheegaya haddeer wax ururinaya oo nimankan wax u ururinaya dadka caynka kan ah ayaanu arkaynaa. markaasi sidaa xuseen sheegay bisha rabadaan unbaa dadkan wax loo ururiya. bisha rabadaan marka loo ururiyo waxay ku filaadaan bisha bisheeday ku filaadaan. marka xilligan waa xilliga aynu aada xilli isaga saari jiray, dad baa jira si joogtaa wax u siiyo, dhowr qof oo si joogtaa wax u siiya ayaa jira. dadkaasna waxaanu ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala ilaahay khayrka adduunyada iyo khayrka adduunyadaba u dhammeeyo, ilaahay cidhib barakale siiyo dadkooda iyo duunyadoodaba ilaahay u barakeeyo, ilaahay duriyad wanaagsan oo magaraysaa baariyana ilaahay siiyo tacaala. waxaa nimankaa dadka caynkaasa annagu maalmahan isaga dhimaadnaa gacanta aada ugu haya oo xil badan iska saara waa Sheikh Xuseen Jabli Baax. insha allahu tacaala akoonnadii aada hore ugu shubi jirteen maxay tahay weliba shiikhu ku qoran yahay ayaad ku soo hagaajinaysaan, oo haddeena mar labaad aan maxay ahaytay kasoo saarayno insha allahu tacaala ee TV-ga kasoo bixi doona. haddaba dadka muxsiniinta ee khayrka jecel ee doonaya inay caawiyaan walaalahooda curyaanimada iyo xanuunku isu raacay waxay deeqahooda ku hagaajin karaan lambarada shaashadda ka muuqda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.